suuqyada dhinaca kalluunka ee magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa laga dareemayaa kalluun yari xoogan oo soo food saartay xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo ka mid ah bilaha sida weyn loo isticmaalo kalluunka. Qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka ee magaalada Kismaayo ayaa ku sababeeyay dabaylo xoogan oo ka jira dhinaca badda oo ay ku micneeyeen inay ka mid yihiin bilowga badxiranka iyo in aysan haysan qalab wanaagsan oo ah dhinaca wax soo saarka. Waasaa aragtiin waa umuleynaya hadda xaalada marayso baasha kalluunka xeebta waqtigiis waa cimiladu waa isra roobku waa ziyaado macnaha inuu hadduu ziyaado kalluun waa soo baxayaa hadduu roobka yar yahayna hadda waa kacaysaayo wax la geli kara maaha badda bulshadana oo ujeedaysa u wareegsanaysa iyo miiska suu u yaalla xaaladiisa balse waxaa hadda ilaahay ka baryanaa inuu ilaahay roobka noo keeno. Suuqa hadaan kaa warbixiyay suuqa beryahan malaylaydu waa jirtaa taasoo keentay dabeelo fara badan iyo waxa soo dhacay. Marka hore suuqa malaayga zaa-id buu u yaalay bariiskiisana waa iska yaray maadaama uu malaayyari bilaawatay beeceen waa kacay malaaygana waa la leeyahay sidiisaba kiilii marka hore oo lixdan afartan kontonk la gali jiray maanta shan doolar uu maraya suuqa adigana waa u jeedaa waa wax taagantahay haddii kiilii waa shan doolar oo ahay marka hore laba doolar iyo bar saddex doolar maanta shan doolar waay waxaana keentay malaayga oo yaraaday dartiisa uuna uqaymaa. Haddaa igu horeystay suuq malaayga macnaha qaymihiis wuxuu kacay waa malaayaridaa sabteeda waaye midda kale suuqa malaayga waa ujeeda hadda adaa ku dhex tagan soo ma kiilihii malaayga oo lixdan kudawaatan ku la gadaay shan doolar waa laqabkaaba shan doolar la gadaay isagana. Wax soo saarka badda waxaa ka hoosgaray in oo malaayarida waxaa keenay dabeesha badda baddii oo xirmaysa hadda badxirankii oo lasii galaayo aa keentay midda kalena qalab wax lagu soo saarta ma hayno. Wasaaradda kalluumaysiga waxaan ku codsanayaa dadka badleyda ah khaasatan dadka badleyda ah waa in qalab la siiyo oo doomankooda loo sameeyo matoorada loo sameeyo ana doomanaan lahayn doomankaan lehna xeebtaas ayaan calalay waa wax noo keena ma arag qalab waxna siina ma arkin qalabka hadda aan wadan waa qalab aan soo iibsanay qalab waa la keenaa wasaaradda waxaan ka rabnaa inaad qalab na siiso na maal geyso haddaan arag wax soo saaradada kalluumaysada Jubbaland. Maxamed Geelle Xasan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Kismaayo.